dadkii noo shaqayn jiray shaqadii doonka baxay oo dhibaatada ku leh nagu dhacay shaqaaliin ku dhacay waxa weeye markii shaqo la'aantu timi ee shaqadii laga qaatay dadkii wadanka laala way xishoodeen dadkan dadka goobsan ma jiro waxaa laga yaabaa inuu wax yar dareen iyo qofkan meherada haysta qofkan muwaadin ka ma nabcee laakiin waanu isagoo kan carbista oo loo tababaro ayaa meherad iyo la xajalayo qof ahaan ba uga wanaagsan marka anigu in saantan cad un la iska eeganayo jacayl halkaa ciddaasaa joogta maran ayay intooda badani soomaaligaasi u shaqo biiraya muwaadinka shaqo la'aantu waxay noqotay caqabadaha ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliland waxa kale oo ay noqotay canaan joogta oo lagu canaanta mas-uuliyiinta dowladda haddaba waxaynu warbixinteennani gaarka ah ku eegi doonaa ciriiriga shaqo ee bulshada muwaadiniinta ay ku hayaan ajaanibka maalinba maalinta ka dambaysa dalka ku soo badanaya maxamed axmed cabdi oo ah guddoomiyaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha soomaaliland ayaa ka warbixinaya xaaladda shaqaalaha soomaaliland gaar ahaanna kuwa ku shaqeeya xirfadaha gaarka ah keenasa waxaa yaalla oo dadkeennii shaqala'aanta ku dhacday qofkanoo keliya ma saameyn karo caruurtii buu saameeyey jaamacadihii iskuulladii waxa la wxo dhan cid ka bixisaa ma laha wax imika u badan dhibaatooyinka aan dadka aan waxba baran amba inay qaxaan amba inay waxyeelo ku dhacda u badanaa waa dadka shaqaalaha jaamacaddii kama bixin karo wuu ka saaqidaya sekondariga ardaygii ninkii shaqaalaha waxba kama bixin karo caruurtiis biilkii xitaa kama bixin karo marka arka caqabadaan haystaa shaqadan na taallaa annagaa ku filan oo shaqo kaloo dee jirto la oranayo sabarsoonigu iyo shaqadaas waa dayax gacmeed baa taallaa waa rais leh maana raisaanaa girani ma dhismaanaa girani wax yaalla oo dhan waa kuuliga iyo dhismaha iyo raiska iyo hodhaalka cuntada iyo maxaan ku dhahdaa xamaamka iyo xitaa baalashka iyo baabuur meydhiska la meydhayo iyo shaqooyinka kale dee la midka ahee gacmaha meel la qodayo iyo meel la jeexayo intaba waa meesha oo waa shaqadaydii waayahay guddoomiye waxyaabaha diwaan geliseen ee shaqo la'aanta soo food saartay muwaadiniinta soomaaliland maxaa kamid caqabadahaasba maxaa kamid haddaad odhan karto dadkaasoo shaqayn jiray baa shaqadii ka tegay magaaladay ka baxaymaxaa tilmaami kartaa horta caqaba dadkii noo shaqayn jiray shaqadii doonka ka baxay oo dhibaatada ku leh nagu dhacay shaqaaliin ku dhacay waxa weeye markii shaqo la'aantu timi ee shaqadii laga qaatay dadkii wadanka laala way xishoodeen dadkan dadka goobsan ma jiro waxa weeyaan dad nool oo jooga oo caruurtooda jooga agtooda ayay daawanayaan maalin walba nin ajaanibo shaqadii ka haysta oo kii xigana uu siinayay iyagii oo kiina dhowrayaan shaqadiina dhowrayaan ajaanibkiina dhowrayaan iyagoo gaajoonaya weliba dadkaasi marka waxa weeyaan arrimaha haysta dadkan shaqaalaha haysta lama misaami karo wax lagu ereyo lagu cabiri karo waxa weeyaan waa dad shaqa aan wadankooda ku haynin marka intaan ka xun lahay shaqaaluhuinta ku xun yihiin iyo shaqa la'aanta iyo arrimo yar iyo u qayilaayo waxaas waa sahale nin walba kanba khabriba cabaa kan ajaanibkiiba khabriba cabaa oo wuxuu leeyay waxyeelooyin badan buu leeyay lama sheegayo kaayaga maxaa sheeg ha yeeshe laakiin dee ha noolaado ayaa meesha yaalla xirfadlayaasha shaqadooda ay caqabadda ku noqdeen ajaanibku waxaa ka mid ah shaqaalaha hudheellada iyagana ha inooga warbixiyo guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha hudheellayaasha Soomaaliland yacnii dhacdooyinkaan ku qoray caqligaagu ma keenayaba nimankaasi ajaanibkii waay waxaa og yahay inaanu kani la hadlayn kii uu shaqaynayna isagoo iska ilaalinaya u garabka saaraya wiyiddaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa inuu wax yar dareen iyo qofkan meherada haysta qofkan muwaadin kaa ma nabcee laakiin waanu isagoo kan carbista oo loo tababaro ayaa meherad iyo la xajalayo qof ahaan ba uga wanaagsan wey inta badan ma jirtaa idinka dadkiina inta badan hodaalada ka shaqeeya ma jirtaa xirfado ay garanayaan dadkan ajaanibka oo aydan idinku garanahay oo sabab u noqon karayan markaas uu qofka meherada fulinayo maya maya ma jirto inaan ku xariifsanay mooyaane waa xaqiiqatan inaanaan farsamo aanaan garanayn anaa itixaanadan keenaya baarjaanabkana ha laga qaado
annaga u soo fariisaneena xafiiska ugu diyaarineyna warbaahinta horteeda ku sameeyneyna ajahanabka jooga xirfada uu hayo hala keeno kuwa muwaadiniintaana halaga qaado laakiin kii muwaadilka abaanu aqoon ba meel ugu hagaago cuntooyinkii dhanka iyada ka warramay ma jiraan cuntooyin aydan idin ku sameyn karin waa ayagu sameyn karayaan ma dhacdaba cuntooyinka annagu aanan sameyn karin Somaliland horta lagumaba cuno food buu waddanka iska leeyahay oo la isla yaqaana ood garanaysa food Europe lagu cuno oo laga midaysan yahay uu jiraa haa oo cunto laga midaysan yahay way jirtaa iyo magacyo cuntooyin ku leeyahay oo laga midaysan yahay oo annaguna garanayna iyaguna garanayaan ma shaqeynay midda iyagu garanayaan oo tanu garanaynaan ayaa ka xariifsan oo boqolkiiba boqol ah soo eeg maxamedow heeradaha joogan ka dalbo in magacay kaaga iibiya nafarka ayuu ka Soomaaliyeena kaaga iibinayaa waanan israaci karaa kuwooda ugu xariifsan halkan joogaan ayaan warbixintooda ku keeni karaa aanan israaci karnaan ka cuni karaa ka Soomaaligaan uu intagayna marka anigu in saantan cad uun la iska eeganayo jacayl halkaa ciddaasaa joogta maran ayay intooda badani Soomaaligaasi u shaqo biiraya muwaadinka barashada farsamada gacanta oo la xoojiyo iyo muwaadiniinta oo xirfadooda lagu tixgeliyaa waxay wax weyn ka tari kartaa shaqa yarida ka taagan dalka. Waa Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA, Hargeysa.